بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أود يا السود واد إلا أنت بمال والباد دنيا كجوكتان هل كان نجد دعوة نيدان وبيجت كدينجا وأن مر والبيض كوكسو قد بينه وحياة غيرجا ما أنت وح مجلس كان على فريجا مت كم ده علماء آت كلو يغانو جيجي سومالي ده دكتور مثلنا عالم مادح شيخ عبد الكريم عثمان عينب oo noogu hadli doona taariikhda sheekada jaliilka ah Sheekh Muqaddir Jilani oo ah sheekh ka maran in hadeer aan is barnaamanta sheekh ku soo dhawow barnaamijkeena bismillaahir rahmaanir rahiim alhamdulillaah rabbil aalameen wa salaatu wa salaamu ala ashrafil anbiyaa wal mursaleen sayyidina muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi wa sallam ajma'iin wa ba'd wa qala allah ta'ala fi mukammi tanzeelihi wa huwa asdaqul qaaliin إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا إخواني في الله شيخنا عبد القادر الجيلاني وغني عن التعريف إن لم أعرف أحد وكردن يهي أمد إسلام كالصالح يضالح بوالي يقانا madama laakiin la isweydiyay amaba aan joogno xilligii la xusi jiray bishay bishaan muharram culimada qaar kood ay xusaan bisha rabiicu saanina culimada qaar baa xusa marka inaan isweydiino inaan tabarrufno oo tadkiraan u soo qaadano cinda dhigri saalixiina tanzilu raxma saalixiinta xusidooda naxariis ayaa laga helaa marka inaan tarjumayar oo sheekhu iska leeyahay oo kooban inaan ilaahay ugu dhawaano mushideeda awalan sheekha magaciisa haddaba la sheegay waa Sheekh Cabdul Qaadir Jilani Sheekh Cabdul Qaadir laqab uu leeyahay kunyana waa leeyahay laqabkiisa waxaa ka mid ah laqabyaalkiisa lagu yaqaano waxaa ka mid ah الباز الأشهب هي كمدة الغوص هي كمدة كن يدي سواحة كمدة كن يوين كيسا أبو صالح اسم كيسا وحا كمدة اسم أسماء ديسا اسم كيسا وحوية كامل كايش عبد القادر وشيخ عبد القادر ابن شيخ موسى ابن شيخ عبد الله أبي المكارم ابن موسى الجون ابن عبد الله ابن حسن المثنى ابن حسن ابن علي ابن أبي طالب اسمه سكامل كامل كأه وعكرا له مقعب شيخ شيخ مكيدين مقعب سنوالي هذا وحالك كقرنا إنا إنو شيخ قلو حسن ابن علي ابن أبي طالب حق آبها إنو ويلكي نبي عليه الصلاة والسلام سبد رسول الله gabadha nabiga wiilka ay dhashay faadimta rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam inuu halka ugu abtirsado hooyadina waxaa la yiraahdaa umul khayr binti sheekh abdillahi as-sawmi sheekh abdillahi as-sawmi az-zahidi isaguna wuxuu galaa sheekha aabihi awowgaas uu hadda galay oo xasan ibn cali ah xuseyn ibn cali ibn abi daalib oo la dhashay labadii wiil oo faadid rasuulillahi ay dhashay radiyallahu anha labada wiil ayay kala galaan aabaha sheekha iyo hooyada weliba aabaha sheekha hooyadina waxay gashaa Abu Bakr as-Siddiq Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr ayay u abtirsataa saasuu sheekhu wuxuu ku yahay xabiibkana uu abtirsaday min jahatayn hooyada iyo aabahaba Abu Bakr as-Siddiqna inuu abtirsiyay ha galo sidaas oo kale haddii aan wax yar ka soo qaadano sheekha waxa uu ku dhashay magaalada Jilaana la yiraahdo Jilaana Jilaana waa la yiraahdaa waxaana loogu nisbad sheegay sheekha loogu nisbeeyay waa meesha uu ku dhashay inuu ku dhashay darteedana Kiila la yiraahdo ama Jila la yiraahdo marka Jilaana saas loogu nisbeeyay waqtiga uu dhashana waxaa la yiraahdaa waxa weeye 470-kii bishii Rabiicu Tsaani 9-keedii waa sida raajixa
ayuu dhashay. Wuxuuna ahaa sheekhu yatiim min asqari awlaadi abiihi, aabihii awlaadiisa kan ugu yar ayuu ahaa, sidaasaa raajixa. Hooyadiina isagaa ugu yaraa, hooyadoo qof weyn ah ayay dhashay. Sidaa darteed markaa hooya isagoo agoona ayay soo korisay, iyadaa soo barbaarisay, kula dadaashay, waxbarashada geysay, kafaalo qaaday, usoo dadaashay. Markii uu waxbarashada heerkiisa hoose uu ka bartay magaaladii uu deganaa, ayuu wuxuu sheekhu go'aansaday inuu wax la sameeyo magaaladii ugu weyneyd adduunka markaas jira, uguna cilmi iyo culamo badnayd oo Baqdaad la oran jiray. Ayuu wuxuu yidhi, magaalada Baqdaad baan aadahayaa, cilmi baan raadsanayaa. Xilligaas 18 sano ayuu jiray sheekhu. Halkaasu waxay tiri marka iyadoo ka walwalsan, weliba aan ku qanacsanayn oo jeclaan lahayd inuu la joogo wiilkeeda oo isla da'daana joogta, haddii uu hadda xixla sameeyo muddo uu kaa maqnaado dee kuma soo gaari ma nolol isku soo gaari maysiin, ayo haddana waxay isku qancisay waxa uu dalbayo inay khayr yihiin oo diinka Ilaahay inuu yahay. Islamarkaasu waxay saadkiibay u aruurisay, sahaybay u raadisay, meel walbay gashay, 40 dinaar oo lacag ayay u keentay. Waxay kaloo siisay oo saad u siisay war ka qaalisanaa 40 dinaar ay dardaaran oo ay siisay. Waxay tiri 40 dinaar markay marada faraqeeda ugu xirtay, waxay tiri, iyaaka walkadiba, iyaaka walkadiba, fa ina almu'mina laa yakdibu. Adiga ee been ayaan idin kala digayaa, mu'minku ma been sheego. Dardaarankaasna faraqa ugu xirtay, maradaasna faraqa ugu xirtay, lacagtaas yartaa, waxayna tiri, hortaada hibe Allah dhig. Dad waxay ku darteen markaa jamaaca ah oo safariya oo u socda magaaladii Baqdaad. Dadkii buu yuu raacay sheekhu isagoo sii socday, muddo iyadoo sii socdo, ayaa waxaa lagu dhacay dabin niman tuuga oo dadka furta. Dadka qaafiladii oo dhan bay fayliyeen, jamaacadii oo dhan bay wixii ka furteen. Marka isaga ku yimaadeen, isaga marka waxba lacaga loo malaymay, nin iska dhalinyaraa buu ahaa, waa laga gudbayey. Nin ka mid a tuugadii baa wuxuu yidhi, marka dadka dhan ay furteen, war adigu wax miya haysataa? Oo wax hantiya ma haysataa? Markaasuu wuxuu yidhi, waan haystaa. Markaasuu kuwii inta la yaabay kuwii kale ugu yeeray, buu wuxuu yidhi, war kaaleyga ninkan wax ka dhagaysta, war ma hantiba haysataa? Waa haystaa. Meeqaa haysataa? Intaas 40 dinaar oo lacagahan haystaa, hadday kugu jirtaa halkaan ay ugu xiran. Markaasay yidhaahdeen, dadkii oo dhan waan agmarnay, adiga waan ku agmarnay, dadkii waana furanay, waa ujeedin aan dadka furanaynay, maxaa lacagtaada u sheegaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, hooyaday baa waxay tiri, laa takdib, been ha sheegin hooya, ay tiri, iyaaka walkadiba. Sidaa darteeda marka been ma sheegayo, adina waxa i weydiisa, maal ma haysataa? Ma haysto, hadaan idaa been baan sheegay. Hadalkaa wanaagsan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala karaamayn uu sheekha karaamaynayo arrimihiisa bilowgiisa horeba, wuxuu Ilaahay ku bilaabay inuu ka aqbalay dadkii ka tooba aqbalay, sababkiisa ay ku tooba keeneen tuugadii. Tuugadii oo dhan waxay yidhaahdeen, maalkan annaguna Ilaahay khaaliq ahaa baan caasinay, isaguna wuxuu diidan yahay wiilkan yarka ah inuu hooyadii inuu ku ballan furo oo dardaarankii hooyadiis inuu ilaalinaya, ugaa hoognay aan dadkan waxooda iska celin. Sidaasaa marka arrinta sheekha ay ku bilaabatay, khaariqulcaadadaasay ku bilaabatay. Sheekha markii uu galay magaaladii Baqdaad, wuxuu bilaabay wixii uu u socday oo ahayd cilmi barasho. Cilmi barashadaasi marka sheekhu wuxuu ka bilaabay fiqhiga, ragga culimmada ahba marka meeshaa joogay, madhabka xambaliyada ahaa. Sheekha ugu weynaa ayuu ka dhagaystay xadiidka, sidaasoo kaleeto sheekha wuxuu ka dhagaystay min abi qaalib albaaqilaani iyo abi bakar axmed ibni almudafir, labadaa sheekh ragay ka mid ahaayeen buu xadiidka ka dhagaystay. Wuxuu ka dhagaystay fiqhigana sheekhulxanaabilati, sheekhii markaas ahaa alqaadi abi saciid almubaarak almakhrami albaqdaadi, iyo sheekh cali abilwafa ibni caqiil alxambali albaqdaadi.
رجع سكمل دارج الفقه جا وكده جاي يستحم بلية ده أدب كا محمد بن حنبل سداس وكلاته علم جا أدب كي اللقاة وكده جاي يستي عن إمام اللقاة الشيخ اللي هو بحيي أبي زكريا يحيى بن علي بن محمد وكده جاي يستي علم جا علم التصوف كي السلوك هي طريقة عن شيخه حماد بن مسلم الدباس وحو كقاتي علم علوم القرآن كشيخه هذا فقيهها وفقهها كقاتي الشيخ أبي الوفا بن عقيل الحنبلي البغدادي أي حق علوم القرآن كان كقاتي الشيخ مركا مركو تبحري وحق علوم بحري بغضي وآد وغبرتي علوماتي وقت قاعد جوكتي وحن غضي مشهور نين مركا مشهور كواه بالعلم والورع والزهدي أيو كل نقض مشهور أقواش يسي مركا أو شهروبي مركا وحاكم بذها إنو شاق ويري فتشت الأعمال كلها فما وجدت فيها أفضل من إطعام الطعام ولا أشرف من الخلق الحسن وحير أعماشي وقنا مباري أعماشي صالحة هاي إلهي لو دواني أيام باري فما وجدت مهل فيها أعماشا سأفضل من إطعام الطعام فباهن إطعام لسي وحكى فضل بدن مهل بعد الإيمان بالله ولا أشرف من الخلق الحسن مهل بيري وحكى شرف بدن طبيعه نفسه سيد عدرت إذا مرك شيخا أغواشي سوحا كلو كم إذا شيخو حؤاد قد ذا ليس عدرت إذا إطعام الطعام aad oo majliska ugu joogo talaamiidiisa uu ugu wadin jiray dabeecada ay u ahayd waxa iimaanayo oo la keenayo oo Ilaahay tarafka uu furay ku keenayo oo ku sii waday in marka uu ku bixiyo dadcaan u dacaan iyo dadka baahan inuu ku siiyo caadabigiisa kamid aha inuu la saaxiibo dadka fuqarada ah la fariisto iyaga marka uu la socdo waxa kamid aha daabigiisa inaan u dadka muluugta u istaagin waxa la sheegaa markii qofka maliga ah uu u yimaado markii la yiraahdo qofka maliga ah ku soo socda ayuu wuxuu gali jiray qolka inuu gadaal u galo iyo kursi intuu dhigaa waxa gabadh intuu dhigaa iyo gadaal u gali jiray gabadha fariisi u dhigi jiray si aan markaa uusan u istaagin markuu fariista ayuu guriga ka soo baxay meeshii uu iimaanay marka waa xikmad weyn oo sheekha laga dhaxlay sheekha abuushisa waxa kamid ahayd inuu yiri oo u dhigi jiray in dariiqatan hadhihi mabniyatu bil kitabi was sunnah wa salamati sadri wa sakhawati al-yad dariiqadan waxay ku dhisan tahay kitabka iyo sunnada salamati sadri xawadka oo nabad galay xumaan iyo xifdi xasadka nabad galay iyo sakhawati al-yad sidaas oo kaleeto قول كلوكا كله وحو الشيخ إن طريقتنا هذه مبنية على سلامة الصدر وسماحة النفس هي وبشاشة الوجه هي وبدل الندى هي وكف الأذى هي والصفح عن عثرات الإخوان طريقة نضوح يكون لسنت هاي بيجيري على سلامة الصدر حوتك أو نبت قلي عافي ماذا وحمان كان نبت قلي وسماحة النفس نفت سهلا نعم تيدا عنف يشد إن هذا نقف كستكون نقن لقدار كون نقن وبشاشة الوجه وجهه فرفران وبدل الندى وحبلنت أول الديبو وكف الأذى ديبك أول الرياغو والصفح عن عثرات الإخوان يين لا يسكر نعفو كفتنت أما عثرات كيسم بريحية ذاتك إخوانك أميل فدعو ذاتك لا يسكر فيه تغف مكا إخوان هي وفوقفو إن لا يسكر فيه الطريقة نذو كل سنة هي أخيرا شاقا وحيلاهي كو أرزقي أولاد آدو فربضا وقاريسو أفرتن يستقال أفرتن يستقال با إلهي كو أرزقي ويسكو جرا تضوي التمويل تضوي لغا تمويل إيو لبي لغا تنقبدا أولاد داسي وحال إرشاق وحالو امتحاني إني كسغيران انتو دي بدنايد وحان
weynaaday oo barbaaray oo uu tarbiyeeyay 13 wiil iyo hal gabar. Intii kalena way ka saqeyreen, horey buu yaryaantii ku saqeyreen. Intaas waxaan doonayna insha allahu tacaala iyadoo qof la arkaabo uu ka jaqoon yahay sheekha tacriifkiisa inaanu ku tabarugno. Wabillaahi tawfiiq. Waa hagaag sheekh, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Cabdikariin oo si kooban noogu hadlayay taariikhda Sheekh Abdiqaadir Jilaani. Waxaan su'aalo yar yaroo kooban aan ka weydiin doonaa isla taariikhdii. waxaa sidii macruufka jirtay sheekha been culimo caalim walba markii uu cilmiga barto in manhaj u gooniya uu yeesho, inay ahaato inuu jihaadkii galo ama uu waxbaristii galo masaajidii. Sheekha manhajka uu lahay bal wax noogu sheeg. Wuxuu ahaa sheekh aan hal meel waxyaabaha khayraadka aan ku koobnayn. Wuxuu ahaa sheekh mujaahid ah oo jihaadka isagii xertiisu ay galaan u taagan yihiin, bal guushaba magaalada laga guuleysto aktarkeeda raggii markaa ay sabab u jiray buu sheekhu ahaa. Wuxuu ahaa mudaris duruusta faafiya aan ka nasan leyl oo nahaaran. Majliskiisu wuxuu ahaa majlisu cilmin. Wuxuu ahaa waacid ama daali khayrka dadka tusiya, oo majlis kasta uu fadhiisto dad markaa ama yuhuuda ama nasaara ayaa soo islaami jiray ama dad cusaada ayaa ku tooba keeni jiray. Maasha allah sheekh, sheekha raximahullahu tacaala waxa uu ahaay sidaad noo sheegtay sheekh aan majaalista iyo madaarista cilmiga aanan ka marnayn. Markii uu soo galay magaalada Baqdaad oo uu waxbartay, qaabka uu ku noqday sheekhul Baqdaad, bal noo faahfaahi arrintaas. Sheekhul Baqdaad horta qofku wuxuu ku noqdaa calam cilmiga iyo camalka. Inuu inta caalim noqday kuna camal falay baa horta sababta ugu horeysa inuu sheekhul Baqdaad noqdo ay tahay. Sababtaasna Ilaahay baa waafajiyey. Marka waxaa kale oo aan dhihi karnaa in sheekhiisu uu mansabkaas joojiyey oo uu mansabkiisa joojiyey oo intii uu isagu noolaa uu maqaamkiisa soo joojiyey, markuu dhintayna uu sidaa ugu wareegay, iyo isagoo su'aalo aada u fara badan inta la weydiiyey oo culuum ah su'aalihii ka wada jawaabay oo ifxaamiyey dadkii culammada ahaa in badan oo cilmi iyo camal ah ayaa waxay keentay in la waayo axad manaasic ah oo sheekha la kula dooda inuu sheekhu beled inuu noqdo. Waa hagaag sheekh Cabdikariin, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Sheekh Cabdiqaadir Aljilaani waa kunyadiisa Sheekh Cabdiqaadir Aljilaani, marna dadku waxay dhahaan Sheekh Cabdiqaadir Alkilaani. Labada eray Kilaani iyo Jilaani farqi bal u dhexeeya, bal noo sheeg. Sheekha waa waxaan umaleynayaa markii horena inaan kaba usoo qaadanay, waxaan culammada aanu ka maqli jirnay magaalada uu sheekhu ku dhashay Kilaana waa la yidhahdaa Kilaana, Jilaanana waa la yidhahdaa. Marka labada mid kastoo la yidhaahdaba waa nisbadii sheekhu meesha uu ku dhashay loo nisbeynaya. Waxaa jirta qiso ah in sheekha ay dhex martay asiga iyo Ibliis, bal qisadaas aad ku cajiibka badan noogu faalow sheekh. Waxaa dhahaan culimmada Ibliis ayaa wuxuu iskaga soo dhigay nuur, markaasuu sawd isaga markaa Ibliiska xaggiisa uu soo dhex geliyey. Markaasuu wuxuu yidhi waa gaartay, maqsuudkaagii waa gaartay, waana lagu dhaafay hadda wixii ka dambeeya iyo wixii ka horreeyeyba. Sidaa darteeda waxba camalfal iyo salaad iyo soom iyo waxaa iska dhaaf,
وأجرتي مقصود كأي وأنا فور عفني سو إسكتي جاية نور رباني يعني هاي وح إله إلا الله يعني هاي وح الله الله يعني إله هاي سو إسكتي جاية كواحد عضي إنه يري إخس يا اللعين يبدي سلعين بعد هاي بحو يري سأدرت هذا وحيري أصغنا النجوة بعلمي هاي أصحاب غادر علمي قاقا إياد إيقبت بادي إلهي السود إيه حرب عدكي سمى لها ويري سأدرت هذا منك أدق إبليس بات هاي وقال نجوة بعلمي كأي أصغنا يري منك علمي قاقا إياد إيقبت بادي إنت أصغو عالم إنت أصغو عابد أيام وحيري لميي وآن وضغط كري دي وميل بابيس يري بس وي حقا ويقنع ee aqoontiisa talmada ka dambeysay ama fi casrina ama wixii u dhaxay waxay isku raaceen kulligood waa dawaaibti oo dhan xataa in uu shaqaasi uu kaamil ahaa ay isku raaceen waxaana ay saalis aan tarbuur ka hadlay wixii فكل طوائف حتى أهل الزيق وزندقة اتفق على الكمال طوائف تأردن حتى أهل الزيق هي أهل زندقة بها النقطة اتفق على الكمال الشيخ كامل أهل وها وأن ليس كهي سنة لغو مرسلين أي اسكو فاعل متك استوش حلو الجيلاني هذا السوق هذا وعليه الشيخ هذا الشيخ عالمه وعابده ضدك هناك لأتاساس يليو يساقل الله اسكو ما هيستو إلهي بقى أمدي خلقي قاهي من خاف الله خافه كل شيء نهاب الله هابه كل شيء وفي إلهي كهي بيستاء شيء كستاء كهي بيستاء على السنة ضدتك إلهي كحفظي أكو يسوي لسانك يستحفظي الله ونحري تشيغة وحان دوشي تا قورتي يو قوبتا أو كود انت الشيغة إيه مقع اللوي غان ماشي وكدوغية الشيخة وحان معروف وي ماشي وكدوغية هي وبغداد بلد كيسيوي مغالدة بغداد وكدو يبين هاي وشرفة بالبغداد بشيخ البلاد وحان إن شاء الله إلهي كريجين إنا إنا ضدك صوب واخدك من نغنى إشاس ومعروف كي هاي ضريق يسو ضد بضان وكمد هنا ويتقان مدان لو سور تقلينا إن شاء الله وسور تقلي دونتا إلهي دكس إن شاء الله إلهي كوي مرول با زيارتا او شيخ حسن الله نغا دغو الكاس waxaa noogu ilaaday taariikhda sheekena Sheikh Abdul Qadir Jilani oo noogu hadlay sheekena macruuf ee Sheikh Abdul Karim Maadi Haween waxaan leenahay jazaakumullahu khayran assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa santa sheekena